daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka kulanka haweenka ee warbaahinta dowladda Puntland. Barnaamijkana waan ku falanqeyno doorarka kala duwan ee haweenku ku leeyihiin arrimaha bulshada, markay noqoto caafimaadka, waxbarashada iyo guulaha ay haweenku gaaraan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee dowladda Puntland, Sahrakiin Cabdixirse, oo aanu ka wareysan doono doorka wasaaraddu ay ka qaadanayso horumarinta haweenka, gaar ahaan isbeddelka siyaasadeed ee xisbiyada. Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kulanka haweenka ee warbaahinta dowladda Puntland. Soo dhaweyntaadii waxaad siraacsataa waa tuma, Sahrakiin, inaad barsid gabdhaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya. Waa mahadsan tahay. Umulkheyr, aad baan ku mahadinayaa. Sahrakiin waa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, siyaasiyad Soomaaliyeed, halgamaa Soomaaliyeed. Maxaan kaloo ku daraa waxyaaba badan oo kale oo aanu gadaal u dhiganayno. Waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa rabaa bal inaad in yar faahfaahin naga siiso shaqooyinka ku saabsan horumarinta haweenka ee ay wasaaraddu qabato, gaar ahaan safaradaadii aad gobollada ku maraysay aad haween badan kula kulantay. Waa mahadsantahay Umulkheyr mar labaad. Wasaaradda sidaad la socotidba waxaa loo abuuray oo loo sameeyey sidii loo horumarin lahaa haweenka iyo gabdhaha Puntland iyo qoysaska. Shaqadii loo idmadanay ilaahay hadda waxaan aaminsanahay inay waddo. Wasaaradda wixii awooddeeda runtii way dadaaleysaa, aniga iyo wasiir aamino iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda oo runtii tabar badan iyo energy ku bixiya sidii uga soo bixi lahaayeen hawsha loo idmaday. Waxyaalaha anaga aan hadda gacma aan kula jirno waxaa kamid ah sidaa la socoto hadda aan ka dhawaajisay safarkii aan ku tegay goboladeena qaar kamid ah, gaar ahaan gobolka Midig iyo gobolka Sool qayb kamid ah. Tii gobolka Midig aan u aaday waxay ahayd sidii loo heli lahaa gabdho kusoo baxa golaha deegaanka. Anaga wasaaradeena runtii waxyaalaha ugu muhiimsan anaga aan qabna aniga wasiir aamino oo aan iraahdo weliba wasiir aamino iyo aniga inaan wasiirka hor bilaawaye maadaama ay wasiirka tahay. Wasiir aamino iyo aniga waxyaalaha ugu badan hadda aan qabna runtii aan ku faani karno waxaa kamid ah gabdho badan ayaan soo saarnay oo qeyb ka noqday golaha deegaanka, oo xubin ka noqday. Marka ani safarka hadda aan utagay waxay ahayd inaan gabdhaha abaabulno, ay aan ku darno, ay qeyb ka noqdaan gabdhaha gabdhaha diyaar u ah inay u shaqeeyaan u adeegaan meesha ay degayiin degaamadooda. Marka safarkii hadda u baxnay wuxuu ahaa in la soo saaro gabdho fiican oo u qalma shaqada ay rabaan ay sameynayaan, oo qeyb ka noqda golaha deegaanka oo xubnaha golaha deegaanka ku biir lahaa. Marka wacyigelina u tagnay iyo waxaan kaloo aan wacyigelin aan siinay odayaashii dhaqanka si ay gabdhaha u siiyaan fursad kaga qeyb galaan golaha deegaanka, xubin ka noqdaan xubin golaha deegaanka ah. Intaad safarkaasi ku guda jirtay gobolka Mudug iyo gobolka Sool, maxay ahayd caqabadihii ugu badnaa ee haweenka ka haystay kamid noqoshada golaha deegaanka? Caqabadaha ugu badan waxay haweenka cabsi ku jirta, gabdhaha cabsi weyn baa ku jirta. Waxay kuleen waa soo sharaxnay inaan shaqadii qabanaa rabnaa, laakiinse dad badan oo bulshadii kamid ah, gaar ahaan odayaashii ama raggii, uma diyaarsan inay garab nagu siiyaan waxa aan rabno. Waxaa hardan iyo tartan kula jira raggii oo raba inay horboodaan oo iyaga raba inay noqdaan golihii deegaanka ay kamid noqdaan, ay ka qeyb galaan. Marka caqabadaha ugu badan ee gabdhaha haysta waxaa kamid ah iyagoo cabsi weyn ka qaba inay helin waxa ay rabaan. Midda kale, caqabadaha kale ee jira waxay tahay odayaasha naftirkooda oo iyagana runtii marka gabar iyo wiil ay yimaadaan jecel yihiin inay marmar wiilasha horumariyaan. Marka labadaas caqabadood ba iga naga qabsaday qeybtan gobolka Mudug. Markii dambe aniga aan u gudbay gobolka Sool oo aan tegay magaalo kamid ah Koonfurta, gobolka Sool ee Rakingeeyo, taas oo aan u geynay gabdhihii meeshaas deganaa iyo hooyooyinkii iyo caruurtii agabyo aan anagoo kaashanayna hay-adda Tadaamul, agab iyo waxyaalo u baahnaayeen oo adeegyo u baahnaayeen geyn oo kamid tahay soolaro, ay kamid tahay dhar oo kadiyaal ah. Marka meeshaasna caqabada aan kala kulmay waxay tahay xoogaa dib u dhac ku yimid magaaladaas, magaaladii oo weli ay dadkan aan Puntland ahayn ay sheeganayaan oo iyagana qaybtan Soomaaliland ay rabto inay magaaladii ay rabto sida aad la socotaan gobolka Sool, inta qeybihiis inta badanba waxaa sheegataa Soomaaliland iyadoo weli gobolka uu yahay gobol Puntland. Caqabada xoogaa siyaasiya way jira, lakiin alxamdulilah shacabka ah shacab diyaarsan, shacab Puntland ah soo dhaweyn aad u fiican baan kala kulmay, iyo maxay ahayd iyo wanaag badan ay soo dhaweyn dadkiina soo dhaweeyeen, agabkiina runtii si fiican ay gudoomeen, aadna ay noogu soo mahad celiyeen. Marka alxamdulilah caqabada waa iska jiran, laakiin si kastaba kusoo guuleysta hawsheeda inaan soo qabsado. Kesako, caqabadahaasi iyo doorkaasi haweenka markii loo eego, waxaa jira haween badan oo xilligani
دوني إن قيب كنقطة ولا جسوا قد بيحلي دي سياسة دي أهيد إن دعانك يو إن كسر سناتو أنت بدن أضيع شك عن توضيح حسبيا لو قد بيا تاسي إمن كم حتى عقب ذا هرتاجن سداس عوينكو وتشهيا والله عقبتي ولي ولا ترى أنا وحمر من سنة عقبتي شلي ترى إن كسي بدنا دون الحزبية ده يعني سيدا أنا صو أنا صو هذا قم بال لأن هاي لقى كاس دور من بقى إيه رأي سياسة دينا رجع ولي في أمن سين إيه إني حق ليهن إن السياسة دي يكون مثلا بشدي شقوين كي إيه قبطان إيه وحمام مولان إيه تلا ذاك قدو قبلي إن فرصة سينين مرك تاس قبلي إن وأقول هذين رجع أنت بدنا نسكهر مرنايا أما يجي أو ربع إن كيف كنا قلنا السياسة دي أما يكون صوبيران ki wax talada wax kula hadaan aan runtii ka go'nina mudo in is celinayaan iyagoo de wixii lagu soo kariyay ee dhaqankii bulshada in nimankii hor booday aan min sanoots dhahayaan kulli kulli wax ma helaysiin wax uga dib isku dhigaayaan marka runtii caqabadaha ugu badan aniga hadda asleeyay way jiraa dumarka naftirkoodi dumarkii aan wali ka go'neen wali dumarkii kama go'na in tartankii iyo hardankii ay la galaan ragga maadaama ragga ay fursad siineen gabdhihii oo dhaqankii iyo maarta islaweynidii ragga anaga wax ku meenay anaga xaq u leh ay wali ku joogaan ama kaga sii durkeen boomaad markii hadda ay tin ay xisbiyadan oo kala tusaale ahaan hadda aragtid intooda badan ba ragba horboodaayo dumar waa ku jiraan laakiin inta badan ragga gudoomiyihii marka taas ma waxa leedahay ciladeedu dhanka dumarka wali ka jirta aad iyo aad aad iyo aad dumarkii wali ma bisla runtii ma bisla dhaqankii xumaa oo ahaa in dumarka ay wax qaban karne wali way aaminsan yihiin marka waxaa fiican dumarka inay si fiican sidee marka caqabadani aaminaada dumarka ahee wali inay iyagu halki taagan yihiin sidee looga gudbi karaa ayagunba ka gudbi karaa waa inay dumarka naftirkoodii baraarujo badan la siiyo wax badan loo sheego inta diyaarka ee rabta inay maaragtay bulshada wax u qabatay naftirkooda iyagana ay gabdhihii wax u sii sheegaan ay halgankii la wada galo wallaahi caqabadaha ugu waaweyn aniga hadda intaan wasaaradda jooga aan arkay waa dumarka naftirkooda dumarkii oo dib isku celinaya oo leh nacam ani maxaan qaban karaa nin baa iga horboodaya ama dumarkii ay niyadka ahayn ee leeyihiin maaragtay weli ama dadkii bulshadii uma bisla inay dumarka jaan siiyaan marka inta jaans laga helaya waa iska fadhinaya marka taas ma anfacayso marka caqabadda waa in gabdhaha la waaniyo wax badan loo sheego la baraarujiyo la wacyigeliyo la yiraahdo war gabdhoy wadankan waa wadankiini waa inaa u shaqaysaan booskiini waa banaan yahay meeshii raggii booskooda way kasoo baxeen ama wayba qabanayaan laakiin booskii dumarkii in shaqadii la wada qabto maadaama la wada nool yahay wadankii la wada leeyahay shaqada isla leeyahay ay noqoto marka haddii hal meel lagu sii daayo dayaca imaanayo wadankii xoogaa waa dayacan yahay shaqooyin badan tarooyin badan oo loo baahnaa oo dumarka looga baahnaa booskii ma yaallo marka ninka keligiisa wax kuma filno waa in la garab istaagaa lala shaqeeyaa oo wax lala qabtaa oo gabadhii dhinaceeda ka qabataa hawshii maadaama ninkii dhinaciiska haya marka gabdhihii weli ma cadda hawshooda nacma ma bisla oo weli ma diyaarsana laakiin waxaan u maleynaa in waqti u baahan yihiin wacyigelin badan loo sheego la waaniyo la yiraahdo hawshaadii mas-uuliyadaada kasoo baxa wadankan waxbaad ku leedahay wax ka qabo wasaaraddaada doorkeeba ku yeelanaysaa arrinkaasi isbedelkeeda lahel isbedelka waa inaan gabdhihii waaninaa gabdhihii wax u sheegnaa hadda balad forum baan sameynay guddi baan sameynay oo u qareema gabdhaha dhinac kasta siyaasadda maaragtay waxay tahay nabadgelyada ammaanka waxbarashada horumarinta dhaqaalaha marka dad gabdho wax barteen oo waa gabdhihii ugu firxoonaa ee gudlaan marka waxaa rajaynaynaa gabdhahaas sidabay guddigaas u shaqeynayaan marka waxay u shaqeynayaan gabdhahaas waxay sameeyeen way isku yimaadaan iyaga kulan badan kulanay sameeyaan hadda xoogaa yar waxaa dib dhac nagu riday coronaviruski iyo maaragtay oo wadankii waa arta howlo badan oo gaab baa ku dhacay dib xoogaa dibba howlo badan ooga dhaceen laakiin gabdhahan qareemayaasha gabdhahay u qareemayaan dhinac kasta ugu qareemayan gabdhaha diyaarsan ee raba inay siyaasadda qeyb ka noqdaan meerba inay garab istaagaan waaniyaan wax u sheegaan maaragtayna u dhiirageliyaan dhinaca siyaasadda dhinaca dhaqaalaha naftirkood gudiyada iyaga isdhex qeybiyey oo qeybay kale leeyihiin oo dhinaca gabdhaha gudoomiya dhinaca dhaqaalaha dhinaca marti nabadeynta dhinaca caafimaadka dhinaca ganacsiga iyaga dhexdoodii waxay iska dhex abuureen gudiyaal oo qofba meesha ku fiican yahay u qalmo bay rabaan inay insha allah wax ka qabtaan ku shaqeeyaan marka u qareemid qoladan hadda wasaaradda ee sameysay su-aashaada ee wasaaradda maxay u qaban kartaa gabdhaha oo ama caqabadahan ay wax ka qaban kartaa waxaa ka mid a guddigan aan sameynay gabdhahan u qareemaayo gabdhaha iyo waxyaalo badan oo hadda aniga inta badanba ay aragtay waxyaalaha ana dhiirigelinta gabdhaha gabdhaha inaan kiciyo in gabdhaha wax loo sheego in gabdhaha tusaale u noqono wasiiradan ee waad baa uga maadin wasiir aamino iyadana sidaasoo kale sameysaa marka anaga hawsheena waa qabanayna laakiin anaga keligii wax ku filni waa howl la wada leeyahy waa in la wada shaqeeya waa in la helaa gabdho bisid oo dalkan
taladii wax kula haada oo gabdhaha inay soo baxaan oo isoo banaan dhigaan cabsidaan maaragtay gadaal isku celinaayo laga soo baxo daaha gadaashiiso daaha gadaashiis laga soo qayliyo annaga siyaasadda waan rabnaa laakiin booska meelayna ma afcayso waa inaad soo saarta waa inaad banaanka timaadaa waxaan aaminsanahay awoodda gabdhaha gabdhaha runtii aad bay u qaban karaan isbedel badan way keeni karaan marka gabadhaan aniga mar walba eedeeya aniga ragga ma eedeynayo waa arkay laakiin gabdhaha mar walba eedeynaya maadaama iyad awooddii ilaahay siiyay in isticmaalaynood xoogaa yar dhaqankii aada moodda inuu gadaal u jiidayo iyo cabsidii lagu abuuray lagu soo korayn ee weli ay door ka ciyaarayso nolosheedii ama horumarkeedii waa kaaga mahadcelinayaa inaan weliba ka mid ahay gabdhaha aad dhiirigeliso inta badan adiga sahra ahaan iminka wasiir ku-xogeen baad ka tahay wasaaradda haweenka oo siyaasadii gudahaad ugu jirtaa maxay siyaasadaada ka bedelayaan xisbi siyaasadeedu siyaasadeeda waxba kama bedelayaan aniga shaqsi ahaan oo waxaan isleeyahay anigu waa isku kalsoonahay fursadeedana u dagaalamaya runtii isbedelka markaan ku leeyahay waxaweye yacni halka aada hadda joogto iyo doorka ay ka qaadanayso horumarka siyaasadaada ani siyaasadeeda runtii waa mid iska sii soconaysa intaan noolahayna insha allah gabdhaha u qareemaya waana u shaqeynaya u adeegaya gabdhaha kale yimaa bulshada inaan hore usii socdan waa jeclaan lahaa haddii fursad helaa inaan ama madaxweyne noqdo ama ra-iisal wasaare noqdo aad baa u jeclaan lahaa sababtoo waa hubaa inaan u qalmo waana hubaa inaan hawsha kasoo bixi karo oo kasoo dhalaali karo marka si kastaba ahaatee inaan sii socdo aan jeclahay meesha hadda aan taagana inaan kasii socdo xilligaad siyaasadda bilowday caqabadihii ugu horeeyay a wajahday aad is dhihi kartaa haddeer gabdhaha waad ka caawin kartaa caqabadahaas inaysan wajahin maxay yihiin horta intii aniga hadda aan wasiirka ah wasiir ku-xigeenka aan kaha wasaaradda haweenka anigoo runtii aada ugu faraxsanaa markasta jeclaa inaan gabdhaha ka garab istaago nolosheedina aan u hibeeyey markii ugu horreysa aniga la isiinaya abaalmarin wadanka holland bay ahayd 12 kasoo wareegtay 2003 bay ahayd waxaa lagu abaalsiiyeen oo magaalada aan degana oo shahaada sharaf aan ka helay iyo biladaaba waxay u ahayd u qareemida dumarka markasta waxaan jeclaa gabdhaha soomaaliyeed inaan u qareemo aan la shaqeeyo anigo garabkooda istaaga waan aaminsanahay kartida gabadha soomaaliyeed runtii aad u aaminsanahay gabadha soomaaliyeed gabdhaha kale waa ka duwan tahay caqabado badan ay ku nool yihiin aragteen 30 u dambeeyey waxa halgamaya shaqeynaya gabar bay ahayd waxa lagu baxsaday gabar bay ahayd marka aniga markasta awoodoodaan ku tashtaa laakiin mar walba waxaan arkaa xoogaa yar xoogaa noloshii ma aragtay dhaqankeenii oo raacata maadaama anaga aan nahay dadka raacada xoolo dhaqata ah dhaqan uu marba aan dhaqan uu nimanka ay jecel yihiin inay iyaga bulshada ay horboodaan ama ay talada ay iyaga lahaado looga fadhiyo marka aniga caqabadihii ugu weynaa runtii caqabado badan alxamdulillah ma arkin laakiin marmar waxaan la yaabaa nimanka aan la shaqeyno ama wasiiriinha aadaan ama agaasimiin ahaadaan oo marmar jecel inay na dafiraan oo ayaga ay jeclaadaan inay marmar wa is ilaawaan ila wasiira ayaday ku leeyihiin markaa arkaan inaan xoogaa inaan iska aanna dhinacu tartan aan kula jiro oo niyo fariiso bal adi anigana markaa ay dhegayso uleeyahay maalin hadda waxaa dhacay tusaalaan anagoo shir ku jirno oo shir iska caadi wuxuu ahaa ma ayaan shir dowladeed laakiin shir beeleed uu ahaa marka niman badanaa kasoo qayb galay maadaama anigana aan keligay meesha wasiirka ahaa aan ku jiray nimankii aada u hadleen ma jid inay fursad isiiyaan waxyaabaan waxaan dhahay marka hore waxaa isdhahay dee fursad baad helaysaa iyo qof dee meesha ama meel uu siman yahay markii dambe waxaan dhahay nimanyaw dhegeysta bal inaan hadlaan rabaa marka nin ee agfadhiyay aamus bal adi sahroy bal waa laga horeeyaaya marka microfoonkii intaan qabsanaya hadlayaan meesha ka qudbadeeyey marka taas waxay ku tusaysaa caqabadaha nimankii adi weli ka dhaadhacsanayn ee aaminsanayn gabar baa adi hadlaysa ama gabar baa wax u sheegi karta wax u tilmaami karta marka caqabada nimankaan halgan kula jiraa laakiin alxamdulillah dumarka caqabad kama arkin alxamdulillah gabdha garab istaagan aada iyo jecel marwalba sida adiga hadda aad dhahayso kale tusaala noo tahay laakiin caqabadaha waa nimanka waraga ama aan la shaqeyno ama ha ahaada dad ehel ama ragba caqabadan waa rag laakiin iyagana waa lala dagaalamaa waa lahalgamaya ragga ma oran karnaa barkood waxay qeyb ka yihiin horumarada guulaha ay haweenku gaaraan barkoodna weli waxay dagaal kula jiraan isbedelka oo nin walba booskiisu cirirsanaya waa u maadinaya nimanka qaarkood runtii dad badan waxaa jira aada noo garab istaaga oo jecel gabdhaha inay soo baxaan gabdhaha la shaqeeya nimanka dad badan baa ku jira laakiin dee majoritigii baa laga hadlaya ragga intoodii badeed baan weli ogoleyn dee ayaga xumaato kama ah waa dhaqan waxaan waa dhaqan waxay adig kugu colaadinayaan ama ay kugu liidayaan ma aha waa dhaqankii dhaqankiiba wuxuu isleeyahay adiga dee boqolaato nin baa tahay oo nin ragaa tahay camal oo isla weyn yahay marka waa iska dhaqan iska jira maane dhaqankaasna waxaa rajeyna inay ka waantoobi doonaan laka hadda alxamdulillah waxa waa bilowday dhinac fiican waa loo socdaa nimanka marka waa u mahadinaya qaarkood may is leedahay barbaarista inkastoon haweenka soomaaliyeednahay malaha haweenka dunida ugu barbaarinta wanaagsan oo markii loo eeg
eego haddana ma isleedahay barbaarintu qayb ka tahay isbeddel la'aanta siyaasadda ee haweenka horta barbaarinteena runtii marmar waa u mahadiyaa aniga alxamdulilah in gabadha soomaaliyeed waxaa lagu barbaariyaa in ay nacam isku filnaato inay karti yeelato inay awood u yeelato inay guriga dhan waxwalba ka qabato gurigii ka shaqayso reerkeedii maarata loo tarbiyeeyo loo carbiyo marka gabdhaha soomaaliyeed hor tarbiyad fiican ay heleen oo tarbiyadan ah isku filnaansho wax taas loo dhiganayo malaha mar gabar kasta iyadaa isku tashanayso dhinaca noloshan sheegaya laakiin si haddi loo eegana dee gabar baa tahay ereygii gabar baa tahay oo sumad gabarnimo loogu dhijinaa dee gabar baa tahay ma aha macnaheeda ninka kamana fiicnid kamana xumid bilaadanaa tahay laakiin xoogaa yar dhaqan waxaa jira dee gabar baa tahay xishoodo gabar baa tahay oo naga fariiso oo ergan gabar baa tahay gadaalmar dee shaabeyntaasna ay naftirkeeda ku dhinac socotahay waa waxaa kusoo kortay oo laabta ku sidataa ilaa midii kale ahayd kartidaada iyo wanaagaaga iyo maaragtay horumarkaada iyo xishoodkaaga wana dhaqankii fiicnaa dhinacan diintaga ahaa dhinacan annaga ulahayna kiina waa wada tahay waa midka adana wado annagana maamulaya laakiin kii kaloo marada dab gadaal looga jiidaa gabar baa tahay gadaalgal kaasna midaan maamulka dagaalkula jirno mar gabdha waxaaxlada gabarnimadu waa karti awood gabarnimadu waa alxamdulilah wax ilaahay loogu mahadiyo sida ilaahay ku sheegay qur-aankiisa ku sheegay gabarnimadu waa wax wanaagsan oo dee alxamdulilah ilaahay wax loogu mahadiyo waa inaa gabar tahay oo dee maba la helaayo addoon waxaa tahay uu ilaahay fadilay laakiin dhaqankii asiga dhaqanka waa inaan la dagaalna oo aan suulina si aan ku suulin lahayn su-aal waxaa jirta ka turjunta aaminaad bulsho oo barnaamijkayga qayb ka ah gabar kasta markaan leeyahay aaminaad bulsho yacni bulshadu ay aaminsan yihiin su-aashaasi waxay tahay in haweenka aan la maamuli karinin oo xataa kuwa haweenka maamulaya kulligood ay adag tahay xifaaltan iyo uusan yacni haweenku ishogaamin karinin su-aashaasi maxaa uga jawaabaysaa maadaama ka mid tahay haweenka hogaamiyaasha horta haweenka inaan la maamuli karin waa run taas waxaa keenaysa kartida gabadha markay karti badan tahay oo dee anaga soomaali haddaanu nahay sideynaba kartideena waa tuumaaj iyo isku filnaanshaheena marka waa wax asleedaha dee maxaa lagu maamulaa qof isku filan oo kartidaabata cirkaas isla joogtaa laakiin dhinac kale haddii loo fiiriyo waa in la ismaamulo way tahay bulshada ku toosayso in lakala dambeeyo oo gabadhii ay ixtiraamto gabadhii kale oo maaragtay ama mas-uulka uu ahayd ama maxay ahayd oo ama waalidka uu ahayd kaasna ixtiraamkaasna waa mid rabaani ah laakiin midda kale xoogaa adii waxaa isleeyahay gabdhaha waa run marmar lama maamuli karo caqabadaha maamulkaasaa kala kulantid maxay yihiin xiliyada maamulka horta haddaan runta kuu sheego alxamdulilah waa mid aan ilaahay in badan uu maadinaayo ilaahay hadda ma arkin gabdhaha aniga ilaahay amarkiisu waa ii nugul yihiin shaqsi ahaanteed haddaan ka hadlo inkastoo idhaha adaan kaa aragna wasiira idhaha oo adaa tusaalano oo waxaad samaysaan kaa daba samaynaa dhaanan gabdhahan waa ixtiraamaa gabdhaha aan la shaqeeyo gabdhaha kale aan asxaabtanahay runtii waa ixtiraamaa gabadha wasiiradii ah inaan ka dambeeyaan jecel aan ixtiraamo ixtiraam badan u muujiyo marka anigu kolley waxaas leeyahay ani waxaana qof isbis waa ka gaarsanaa gabdhaha qaarkood maadaama ay dadka ileeyihiin adaan kaaga dayanayna wax oo ixtiraamka nugu suubsan kaa daba sameynaa laakiinse waa arkay runtii marmar waa jirta aan la kulmo inay gabdhaha adag tahay inay ku maqlaan ama aad maamushiday kaa dambeeyaan oo wax iska jira oo waa wax iska rabaani ah aan wax ka qaban karin shaqadaada wasiirnimo markii laga yimaado iyo ka qayb qaadashada doorkaaga horumarinta haweenka ma jirtaa shaqo kaloo haweenka qayb ka ahoo mararka qaar aad jeceshay inaa qabatid waa jirtaa ha ma jirtaa markasta waxaan jeclahay gabdhaha soomaaliyeed ama gabdhaha gabdhihiin maxaa u qaban kartaa meesha xaggee baahidooda ka dabooli kartaa midaan hadda aan kuu sheegaa oo ah inaan jeclaa tusaale aan u noqdo wax fiican igaga daydaan saa isleeyahay inkastoo wanaagsan qofku inuu is-amaano yaka waxa iyaga ugu yiraahdaan waxaan jeclahay gabdhaha soomaaliyeed hadda markasta waxaan ku mashquulaa hadda inkastoo had barnaamijkan uu ku jirin hadda waxaa jirto waxa hadda ayaanood aan sameeyey oo aniga intaan ii suurto gashay inaan isku dardaro gabdhaheena soomaaliyeed waa aragtay waxay aada u isticmaaleen waxyaalahan gabdhaha iscadaynaya iscadayntan dhaawac weyn buu ku yahay dhinac maskaxiyan dhinac nafsad dhinac jir waxaa dhaawacmaayo korkoodii waxaa dhaawacmaayo maaragtay nafsadoodii gabdho badana waxaa jira xitaa in dhoolo noqdo iyagoo yaryar dubkoodii iyo quruxdii wejiga dhan ayay dhehay baa ka tegayso marka ayaandhood waxaa u sameeyey gabdhahaas oo aan gabdho ku tijaabiyey wax baldhahooda u soo celiyey oo wejiyadoodii maaragtay oo ka halaabay oo oo herbal ah oo dhirteena lebes aan ka sameeyey alxamdulilah iisuuro
هو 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 ولكن ما كان إن شاء الله سبعة عن قاعدة شكل إنه كقيب قاعدة شذا برامجك وقدام بين وحكو داون يا هواين بدن أو عاد مسؤول كتحي إن هواين كاسان ربا وقدام بين فرين تعدد درسه هواين كواجه ورد حقوق هذا إن هاد مجعل هاي إن كقط سنة يا هنكين إن برهان كلتي ما دان كلي ما رين على السياسة دا نعتمد ما هذا شخصية دا إن كوفن إن كبرت هاي إن هواين هاي إن قيمة لي هذا أشرف لي هذا هاي إنه إلهي كركا يالي بوس إلهي مستجي أتصرين إن مر بعد تجناتي أتسليدن أنا أقولان ما مايا ذا قلت كأه بوشان سو ما الاستعمار شو قبل هالوليد كل إني بيجين إنات هر أسعت ماشي هاد أسعت ما أسي سعت أنا إسك إيقتدت كقاكس إجعل إنك جلا فيا إسك إلاليا بجران تساسة أدو دو ما هاد سنت هاي وان كاقم هاد علينا يا مرر بدن كقيب قادة شد برهامتك يا أمود أمود خير وحاتا قبل هالوليد أنا أولوش على دليا رضا aan ogahay in wax badan bedel doona tusaale tahay adiga markay tusaale inay tahay oo aad baad mahadsan tahay wasiir wakaaga mahadcelinaya sida dhirigelinta leh ee aad barnaamijkayga noo qayb qaadatay dawadiyal intaas aan ku gabagabeynaya barnaamijka kulanka haweenka ee warbaahinta dawladda Puntland barnaamijka waxa todobaadkan martii ugu ahayd Saharakeen Cabdi Xirsi wasiir ku xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee dawladda Puntland wasiirada ayaa nooga sheekaysay doorka ay wasaaraddu ka qaadanayso horumarinta haweenka iyada sidoo kale noqonaysa wasiirada ugu horeysay haweenka Soomaaliyeed u sameysa herbal ay iyagu jirkooda ku daweyn karaan marar badan ba kaaga mahadcelinaya ka qayb qaadashada barnaamijka intaas aan ku gabagabeynaya dawadiyal تنو كنك حيقة كوكو المدونة وحين كيقة تغيسي داسيو أمان الله